laanta socdaalka ee magaalada Berbera ayaa saaka hawlgal ballaaran ka sameeyay guud ahaan magaalada tan Berbera iyagoona ka saarayay dadka sharci darrada ama bila sharciga ku jooga magaalada Berbera kuwan waa qaar ka mid ah dadka ka soo jeeda qoomiyadaha Itoobiya gaar ahaan Oromada oo qaarkood iyagu dalbaday inay sidooda u tagaan dalkoodii halka kuwa kalena ay yihiin kuwa bila sharci ah oo dalka bila sharci ku joogay oo laanta socdaalku ay dalka ka dhoofinayso taliyaha laanta socdaalka ee immigration ee gobolka Saaxil Xuseen Cali Samatar oo aanu saaka wareysi kala yeelanay dadkaasi ajnabiga ah ee dalka sharci darrada ku joogay ay ka saarayeen ayaa waxa uu sheegay in maalmihii u dambeeyay ay ogeysiin siinayeen dadka sida bila sharciga ku jooga gobolka Saaxil ama magaalada Berbera iyagoona sheegay in dadkaasi ay geynayaan xadka wajaale si ay dalkoodii ugu noqdaan dadkani oo u badan dadka ka soo jeeda Itoobiya gaar ahaan qoomiyadda Oromada bismillaahir rahmaanir rahiim wallaahi inkastoo aan odhan karo malaha inaan yacni ma gaarsiisna xad ay noqoto in warbaahin la mariyo waxaase ayaa aan u arkaa anigu waan ku micneyn karaa inay ahayd uun qayb ka mid a ama shaqadayadii qaranku noo idmaday qayb ka mid aanu qabanaynay oo weliba aan dhammaystirayn ayuun baanu arkaynay waxaanu ilaa saaka diray 103 bas baanu diray boqol qof bay noqonayeen waxa kaloo aanu ka reebnay dadkii kaadhanka qaxoontiga haystay oo iyaga loo yacni ku tiirsan in lagu ilaaliyo xuquuqa insaanka ama low refuge kuwa waanu ka reebnay intii kale oo dumar iyo ragba lahaa qaarkoodna si voluntary u yimaadeen iyadoo wiigii hore aanu siinay wargelin aanu ku nidhi ciddii aan sharci haysanay haysii diyaar garoobeen ciddii tegaysa ha tagto ciddii kalena markaa howlga kale la bilaabo iyagoo diyaar ha baxeen dadkaanaan diray saaka qaar baa iskoodu yimi oo yidhi waan baxaynaa wax dhibo intaa ka badanna may dhicin wixii shuruucdu ogolayd in laga reebana waanu ka reebnay marka hawshaasu haddii aan jawaabta su-aasha intaa ku soo gaabiyo saasay ahayd kuwa sharciga haysta ama haysta deganaanshaha qaxoontinimada loo aqoonsan yahay ee hay-adu kaabaan iyaga maxaa arrintooda ay noqonaysaa dee kuwaasu international conventionistka ayaa xuquuq reeb u samaynaya oo waxaan leeyahay waxay leeyihiin sharciyad deganaansho oo aan ahayn mid residentsa balse ay tahay mid xuquuqla-aan yacni dalkuna oo aqbalay sharci ahaan in dadkan qaxoonti noqdaan hay-adaha caalamigana ku caawinayaan marka waxay leeyihiin xuquuq ku dhow ta qofka kale ajnaanibka ee fiisaha deganaanshaha haysta mid uu leeyahay saddexdaa kategori bay leeyihiin waa muwaadin waa mid residence haysta iyo mid qaxoontiya qofka qaxoontiga wuxuu leeyahay xuquuq ku dhow xuquuqda qofka residence-ka haysta marka iyada waxaa lagu dabaqayaa xuquuqda caalamiga ah ee refugeega way taliya in raggan dadka la guraya inta badan rag boobadan yihin qaar baa xaasiloo caruur ku haysta magaalada see baa isku waafajinaysaan in isaga iyo caruurtiisiiba aan loo kala qaadin ee mar isku dhaafin lahaa wargelintii hore markaanu samaynay iyagu dadku aweer bay ahaayeen way ogaayeen in hawlgal socdo marka qofka aanu qabanno caruurta iyo dadka fanaarabalka ee dee nugulka ah iyaga kolley dib baan u egeynaa ciddii cabasho keentana dib baan uga dhigeynay laakiin ragga badidoodu saaka idinka golaftiin mala goobta waad joogteen dadka gabadidoodu maay jirin cabasho culus oo keeni karta in laga reebo dalka saarida arrinku maraas un buu ahaa mise qof fulo markay soo qabta waa wareysanayseen xaaladiisa qofka dadka waxbaa laga qorayey oo aada arkayseen sharci wuxuu haystaba la weydiinayey haddii uu kaarar deganaansho temporary ama garaashku siiya uu haysto waa laga reebayey hadduu qaxoonti haysto waa laga reebayey haddaanu intaa mid baa haysana waxaa loo diyaarinayay in la dhoofiyo way kuwa soo noqda marka xadka la geeyo haddii mar labaad ay soo noqdaan oo berbera mar labaad ku qabataan iyaga xeu noqonaya waxaa lagu xukumi doonaa qofku dembi wuu geli karaa iyadoo lmusaafiriya uu soo noqon karaa dhaatadaa loo eegayaa markaa
sharciyadu wixii ay siiso maxkamad horteed wixii kaga cadaadun baa lagu xukumi doonaa laakiin annagu xukunkooda gacanta kuma hayn maxamed abdullahi soo fadhiistay star tv berbera